Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Galmudug ayaa degmada Gurceel ku qabatay tababarkan ku saabsan ka hortagga tacadiyada loo geysto haweenka dowlad goboleedka Galmudug. Aqoon isweydaarsigan oo ay ka qayb galeen ururada haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ayaa looga dooday tacadiyada iyo xadgudubka ay la kulmaan haweenka oo uu qayb ka yahay gudniinka fircooniga ah. Waxayna dhammaanba bulshadii ka qayb gashay isla qireen sida ay muhiimka u tahay ka hortagga iyo joojinta tacadiyada ku dhaca dumarka. أنا waxaan qabaa shariifan asaga dhanba sharci maana la joojiyo gabar Soomaaliyeed in jirkii la gooyo diintu ma ogolo sida culimadu noo sheegtay waxaan leenahay qof kasto oo lagu arko oo falkaas ku kacda hooyooyinka talaabo sharci laga qaado lagula xisaabtamo si macnaha dadka macnaha ku jirana ka waantoobeen haddana ka laabteen ilaahay ka baqeen dadkan gabdhahan saakiinta yararka saqirada iyo ku maar dambi ma leh idinka dambiga iska leh ku talinayn dadka maxay ahayd suubinay gudniinka fircooniga hooyooyinka maameenka guryaha jooga oo gudniinka fircooniga sameyn la wacyi geliyo ka naftarkooda oo tababar loo furay intii la soo ururisay maxay looga dhaadhiciyay inuu yahay gudniinka fircooniga wax aan sharci ahayn oo diinta islaamkuna ay ka dayrisay caafimaad ahaana aan u fiicneen cunugta wax badan waxa ku dhacay markii la gudaayo maamooyinka duurka ay ku gudaan kala dhiig baxa ku imaada ilaan wax iska wata imaamada sakiin waxay wata iska hoole dhiig baxa ku dhacay cunugtii ayadoo waxa laga yaabaa dhiig baxayso oo bleeding badan ka yimid afkalta in la keeno goobaha caafimaadka marka gudniinka fircoonigu xaq sharci iyo xaq caafimaad toona uma fiicna marka saas daraadeed waxaan kula talinahay maamooyinka hadda wax gudaa inay ka daayaan gabdhaha gudniinka fircooniga waalidiinta geynaysa oo dhays kaalmaama iyo gud cunugaan rabaa inaan maxay ahayd sidii fircooniga iyo gud inay ka deystaan ilmahooda aakhirana wuxuu aad ugu badiyay tuulooyinka ku teedsan Gurceel oo Galmudug ka tirsan in badan ay xarun caafimaad hadda ka shaqeeya waxa laga yaabaa inaan la kulmo maalintii ama mataqaana 4 saac isbitaal emergency shift oo shaqeeya in lagu keeno gabar yar ama 7 jir ah ama ka sii yar oo inta maanta 5 saac la guday oo kaleeto ilaa caawa 3 saac dhiig bax ku gaartay oo iyada kooma ku jirto waxa laga yaabaa in mataqaana marka qaar lagu dhaho qofkan meed miya ama soo nool yahay noo xaqiijiyo waa la guday dhiig baxday intaan soo wadnay ay naftu ka dhacday inta badan waxa sameeyaan hooyooyinka umulisa dhaqameedka la yiraahdo ama gudniinka fircooniga kuwaas sameeyaan hooyo umulis ah oo wax baratay oo 5 years ama 6 years soo diyaarisay laga ma yaab inay aqbasho xataa hadii la yiraahdo $5,000 maanta qaado ma yeelayso waxay ku leedahay gudniinka fircooniga diintu ma qabto caafimaad ahaan uma fiicna dhibaatooyinka uu leeyahay ogtahay because waxay soo baratay laakiin hooyadan kale umulisa dhaqameedka ah markii cunuga loo geeyo ee telefoon kula xiriirtay aabis oo yiraahdo waa caadi waxaas ii sameeyo waxa laga yaabaa inay iska sameeyso marka ma jirto gabarta gudniin fircooni ah loo sameeyay umulisa dhaqameedkii oo sameeyay guri lagu sameeyay xaruntii ku ah qasab waxa in xarun caafimaad la geeyo ama umulisaha loo geeyo ama magaalo kale la geeyo in isbitaal la keeno gabadhii oo maanta dhiig bixis dhiig lagu shubo in toliin labaad loo celiyo caafimaad darro ay halkaas kala kulanto way jirtaa marka aniga barnaamijkan waxaan qabaa in laga hortago oo ah in mataqaana hooyadan umulisa dhaqameedka ah loo tago laga wacyi geliyo barnaamijkan ay sameynayso oo ayadu waxay aaminsan tahay barnaamijkan inay tahay xirfad ay ku shaqaysanayso laakiin markii loo sheego waxaan qabaa inay mataqaana bulshada dhibaato ku hayso waxaan dareemaa inay waxyaabo badan ay joojin doonto mid kale dhanka wasaaradda waxaan ka codsan lahaa barnaamijka ururka haweenka in barnaamijkan ay soo Gurceel ku koobin ay gaarsiiyaan tuulooyinka ku hareeraysan ama gudniinka fircooniga deegaankeenana mar walba ku soo noqnoqdaa inkastoo markii loo fiiriyo sanooyinkii hore uu ka yar yahay laakiin mar walba wax isbitaalaadka la geeyo waaye marka waxaan ku boorinayaa ku dhiirigelinayaa hooyooyinka sameeyay inay joojiyaan gabi ahaanba insha Allah. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Galmudug ayaa muddooyinkanba waday shirar iyo kulamo ay iskugu keenaysay bulshada dowlad goboleedka Galmudug kuwaasi oo looga hadlayay sida loo joojin karo tacadiyada loo geysto haweenka Galmudug. Cabdi Fataax Yuusuf Beereed, warbaahinta Shabeelle.